gudoomiye ku xigeenkii degmada oo diigle oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho yaa dilay gudoomiye ku xigeenka sidee ay u dhacday falkan argagax leh muqaalkan ayaan ku la wadaagi doonaa ila socoo eno kobiloni allaha una xariistay waxa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay gudoomiye ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada oo diiglay gobolka Shabeelaha Hoose marxuum Faqay Cabdulle Mayo marxuumka ayaa waxaa toosho ku dilay kooxaha hubaysan xilli uu ku soo naaqay wakiilada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyay ay rasaas ku fureen marxuumka taas oo ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa wuxuuna ku geeriyooday isla goobta dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah oo dhacay agagaarka isgoyska Elgaabta ee magaalada Muqdisho halkaasii uu u dhaw xarunta madaxtooyada marxuum Faqay Cabdulle ayaa sidoo kale ahaa nabadoon aan ka ahaa gobolka Shabeelaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay noo sheegeen ila wareedii xilkasa oo la hadlay warbaahinta ila wareedida ayaa sidoo kale noo sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxsatay waxaana meesha gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo howlgalo kooban ka sameeyay qayb ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir mid ka mid ah eheladda marxuumka oo ka hadlay dilka ayaa ka hoosay dowladda federaalka Soomaaliya cadaaladda maadaama lagu dilay goob ay ku sugnayeen ciidanka dowladda gacanka xaq daran ayaa dishay nin shabaab ahaa ayaa dilay fakaday taasi ma is suurtagalayso saaka markii la dilay meeshan dhar cad ayaa buuxday ayuu yiri toogashadan ayaa qayb ka noqonaysa falalka amni dare ee ka dhacay caasimadda kuwaas oo isugu jiro dilal iyo weeraro qaraxyo ah oo qaarkood ay sheegatay Al-Shabaab si kastaba dhibaatooyinkan amni dare ayaa dhacay xilli dhanka hore Muqdisho howlgalo ka wadaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya haddaba maaha markii ugu horeysay oo masuul loo arag kala lagu dilo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo horey loo khaarijiyay masuuliyiin fara badan oo xil ka soo qabtay dowladda hoose Xamar iyo waliba sidoo kale maamul goboleedyada Allaha u naxariistay gudoomiye ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada oo dhiigle ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa waxaa naftiisa dhaafiyay in ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen ila wareedida inuu isla goobta ka baxsaday halka qof ka eel kala marxuumka uu sheegay in bartaas ay joogeen ciidamo dhar cad ah haddaba xaaladan ayaa mid aad wax karan waxaana markaasi su'aasha dadka isweydiinaya ay tahay sababta ninkii marxuumka dilay oo u baxsaday iyadoo halkaasi ay ku sugnayeen ciidamo dhar cad ah marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay kooxaha weysan waxaana markaasi ku sugnayay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Xamar Jajab ayaa meel badan amaankeeda ay sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa boolis military kuwaas oo ka fuliyay hawlgalka kala duwan kooxda khawaarista sidoo kale lamaha amaanka oo halkaas gaaray ayaa wax wareer ka soo saarin sidoo kale la soo qabanin cid lagu tuhmayo inay weerarkaasi geysatay toogashadaasna ay ku filisay marxuumka marxuumka ayaa sidoo kale caan ka ahaa gobolka Shabeelaha Hoose oo uu ka ahaa nabadoon ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida markaasi noo xaqiijiyeen ila wareedii xilkasa Allah u naxariisto maayo oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho caasimadda dalka gudoomiye ku xigeenkii degmada oo diigle oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho yaa dilay gudoomiye ku xigeenka sidee ay u dhacday falkan argagax leh muqaalkan ayaan ku la wadaagi doonaa ila socoo eno kobiloni allaha u naxariistay waxa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay gudoomiye ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada oo dhiiglay gobolka Shabeelaha Hoose marxuum Faqay Cabdulle Mayo marxuumka ayaa waxaa toosho ku dilay kooxaha hubaysan xilli uu ku soo naaqay wakiilada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyay ay rasaas ku fureen marxuumka taas oo ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa wuxuuna ku geeriyooday isla goobta dilka
ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay agagaarka isgoyska Elgabte ee magaalada Muqdisho halkaasi oo u dhow xarunta madaxtooyada. Waxaan faqay Cabdulle ayaa sidoo kale ahaa nabadoon aan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay noo sheegeen ila wareedii Xilkasa oo la hadlay warbaahinta. Ila wareedida ayaa sidoo kale noo sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxsatay, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyay qayb ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah eheladda marxuumka oo ka hadlay dilka ayaa ka hoosaday dowladda federaalka Soomaaliya cadaaladda maadaama lagu dilay goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Gacanka xaq daran ayaa dishay nin shabaab ahaa ayaa dilay fakaday, taasi ma is suurtagelayso saaka markii la dilay meeshan dhar cad ayaa buuxday ayuu yiri. Toogashadan ayaa qayb ka noqonaysa falalka amni dare ee ka dhacay caasimadda, kuwaasoo isugu jiro dilal iyo weeraro qaraxyo ah oo qaarkood ay sheegatay Al-Shabaab. Si kastaba, dhibaatooyinka amni dare ayaa dhacay xilli ay dhanka hore Muqdisho howlgallo ka wadaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maaha markii ugu horeysay oo mas'uul noocan oo kale ah lagu dilo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo horey loo khaarijiyay mas'uuliyiin fara badan oo xil ka soo qabtay dowladda hoose Xamar iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada. Allaha u naxariistay gudoomiye ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada oo dhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa naftiisa dhaafiyey in ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen ila wareedida inuu isla goobta ka baxsaday, halka qofka eel kale ah marxuumka uu sheegay in bartaas ay joogeen ciidamo dhar cad ah. Haddaba xaaladan ayaa mid aad wax karan, waxaana markaasi su-aasha dadka isweydiinayaan ay tahay sababta ninkii marxuumka dilay oo u baxsaday, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo dhar cad ah. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay kooxaha weysan, waxaana markaasi ku sugnaaday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xamar Jajab ayaa meel badan amaankeeda ay sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa boolis military, kuwaas oo ka fuliyay howlgalka kalena kooxda khawaarista. Sidoo kale laamaha amaanka oo halkaasi gaaray ayaa wax wareer ka soo saarin sidoo kale la soo qabanin cid lagu tuhmayo inay weerarkaasi geysatay, toogashadaasna ay ku filisay marxuumka. Marxuumka ayaa sidoo kale caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose oo uu ka ahaa nabadoon ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi noo xaqiijiyeen ila wareedii Xilkasaha. Allaha u naxariista maayo oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.